maanta oo ah maalin jimca ah sida caadada u ahayd muslimiinta waxa ay soo buux dhaafiyaan masaajidada tukashada salaada jimcaha awgeed balse maanta magaalada muqdisho waxaa ka bilaabatay in masaajidada qaar la xiro sida la sheegay amarro ka soo baxay ciidanka booliska soomaaliyeed ee degmooyinka warta nabadda xamarweyne xamarjajab shangaani iyo boondheere kuwaasi oo ay ka dhaqangaleen awaamiirtaasi halkan waa masaajidka shii abuukar ee ku yaalla degmada boondheere maantay salaadii jimcaha laguma tukan amar ka soo baxay dowladda soomaaliya kadib markii ay u yimaadeen ciidamo booliis oo ay ku amreen dadkii ku dukanayay masaajidka shii abuukar in ay xiraan mu-adinka masaajidka sheekh abuukar macalin oo ku yaalla degmada boondheere mayow xasan cabdi ayaa t v ga universal u sheegay saameynta ay ku yeelatay xiritaanka masjidka abuukur mu-adinkiisaan ahay maamulihiisa ahay marka waxaanu noo keenay maanta idoo digniina noo keenay dowladda digniina dad u wada jirtay digniin waay maanta berri ama berri dhanba malawitukahaya dad la dhex jiray wixii dhanba idoonana dhehe ninaa gamjigaana nagu soo dhahay masaajidkii dhanba waana naga kala raadeeyey dadkii dhan waa la kala raadeeyey taasa aad ugu humaanay waan ilaahay aan ku tugu jiray masaajidka qanuudaa gala jirin anaga ilaahay qur-aan habeen iyo leyna wanaan qur-aan ahri jirnay qur-aanka ilahay waxa lagu waayay meel kale maa laga helaa sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiritaanka masaajidyada maanta wallahi arrin la yaab laa ka dhacday maanta aniga goob jooga ka ahaa safka hor masaajidkaan ku jiray iyadoo lix saac waqtigii salaada la geli lahaa amba khudbada la akhrin lahaa noo yimideen ciidamo amreenna maxay ahayd mu-adinka masaajidka inuu banaanka u soo baxo kadibna ay la hadleen ee amreen inuu masaajidka la xiro kadibna odayaalaa u dirnay waxaa u dirnay dadkii masaajidka joogay waana u gacan seereen masaajidkana sidiiyaa loo xiray maantay laguma dukan miya masaajidka shii abuukar maya laguma dukan annaga waa baxnaba masaajidda kalea ku dukanaba marka waa dowladda waxaa ka codsanayna amaradan oo yacni deg dega ah inay joojiyaan annaga wad muslimiina nahay waddan gaalama joogno marka waxaa rabnaa inay yani mar hore soo sheegaan oo wax dhahan masaajidaha la xiro wallaahi maanta kolley wuxuu ilaahay xugmaya meesha ka dhacay kolley waa khudba la-aanaan ugu dhacday annaga annagoo salaadii khudbada usoo diyaar garownay oo misna isdhahayna masaajidka ama tagtaan oo salaadiina dukataan ciidamaan naga dul yimid oo yiray masaajidka ha la xiro meesha ha lagu kala tago wax khudba la dukanayo ma jiraan waxaa maqli jiray haddii la yaaba yaasiinka maanta waxaa timid haddii la yaaba yaasiinka ha laga rooraa timid marka dowladda soomaaliya waxaan ku eedayn lahaa amba kula talin lahaa oon u sheegi lahay in masaajidadii lagu cibaadaysan lahaa ee ilaahay lagu bari lahaa ee goobihii ilaahay lagu tuugi lahay ah in la yidhaahda ha la xiro masna ma aragta magaalada meelaha qaar aad arkayso maanta jaadka ka imaanaya dibadda in lagu iibinayo magaalada muqdisho dowladdana ay sheegtay in jaadkii la mamnuucay isu socodkii la mamnuucay maxaa kalifay in jaadkii la sii daayay masaajidadii lagu cibaadaysan lahaa ilaahay lagu tuugi lahayna la xiro masaajidyada ay saameynta ku yeelatay xiritaanka ayaa waxaa ka mid ah masjidka alraxma masjidka sheekh abuukar macalin iyo masjidka marwaas walow ay jireen isu soo bax ay shacabka uga soo horjeesteen in la xiro masjidka marwaas ee degmada xamarweyne kaasi oo kumanaan muslimiina ay ku dukadaan maxamed cali wehliye universal t v magaalada muqdisho